وزير الدولة النبض انتي هرمان انت قبل هذا باريك السومالي لان عبد الرشيد حسين عرف قرقار ايا كولا لقاتي قدي النبض قليا ذا قبل كصول يسدو كلاه علماء الدين تيكوها ولنا حل انت الشغاقة دي كتاقنات كونفورتا قبل كصول كولا كاسو صحافة الدبتشو كاهيد ايا مركيو صور لما ذي وحا صحافة السيقو ذا تيرا ولها ذي برسابك قبل كصول عبد خير الدري وزير الدولة النبض انتي هرمان انت قبل هذا باري وحان هذا لذو ذي كم ذها aan kala ugu mahadcelinaya wax garadka iyo culimada iyo maamulka gobolka iyo madaxda ciidanka ee isdhinac taagay arinta sidii doorkan wax badan looga qaban lahaa loola dirdir gelin lahaa dareenka ay shacabku ka bixinayaan dhibaatada ay ku haysata dawladdu u soo jeedo arinta sidii loo xalili lahaa progress ama bilow aad u fiican baa saaka ka muuqda wax badan baan isla qaadanay dib u dhac yar waa kuwi technically waxa Nigeria saddexda maalmood ee soo socda inaan anaga dib ugu joogaan u baaqdo meel ay dawladdu ku ogaato laga wadi karayo ay istaagan tahay maanta aanu ku ogaan arinta beelahaasi anaan dabeeyay dhaliil dambana inaan ka iman dhibaatada mo dadka uga timaadaan inaan jiray ilaahay saasan kala jeeliya meeshii ugu qurux badnayd bay saaka baraysay hadii la yiraahdo aad iyo aad baan u rajeynayaa inay saa ku soo gabagabowdo gudoomiye waxa jirta in saa hadda ka dhawaajisay ganacsadii qaadka cashuur dheeraada lagu soo rogay oo kabadhadii laga soo hursaday bajaajleydii oo iyadu ganacsatada magaalada yararka ahayd wadadii weyneed laga rogay iyadana ognahay magaalada inay suuqyo badan lahayn oo lambar wanka magaalada uu mar ahayn sicir bararka sheegtay oo ganacsato magaalada joogta ayagu wadaan howlahaas oo iyaga jiraan abaaro ay jiraan gobolka qaybo ka mid ah ay xisada colaad ka taagan tahay ma ahayn xilliga abaaraha iyo waxna jira inaad dib ugu dhigtaano qoladina maamulka qof aan shuruudta istaajin karay ma jiro aniguna aan shuruudta ma oran karaa hal joojiyo dawladda hoosna ma oran karaa hal joojiyo laakiin waxa la rabaa de in uu de wax la saxaa rabaa tiina waa la saxaa waa la dhameeyay waa la isku afkartay kulli wax maray waa arki doontaan dumarkii intaana heshiis baa laga gaaray degmada iyo gobolka iyo ganacsadaba idinkana de kulli waxaan rajayn doonaa bismillaahi kariim inaad markii hore qayb ka ahaydeen tanabada taabaatana qayb ka ahaydeen haddeerna de shaqada dadku hayseen in ayadana bismillaahi kariim waxa rajaynaa dirdir gelisaan saarada waxa jirta gudoomiye xalay qof ugu dhaawacay degmada ee dabtaag arinta waxa loo sheegay arintaas waa jirta kulli baaris diidan waa socotaa dhaawacna wuxuu ahaa dhaawac fudud buu ahaa bidnida kariim waa la keenay deewayadana baaritaankeedii laamihii ku shaqada lahaa booda Nurida Cali Star TV Laascaanood